ciidamada ammaanka ee magaalada Qardho ayaa soo bandhigay mukhaadaraad ay soo qabteen iyo dad lagu eedeeyay inay dhacii weliba furasho ay ku hayeen dad rayida. Wariyahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho. Taliska qaybta gobolka Karkaar iyo taliska saldhigga degmada Qardho ayaa si wada jira waxa ay maanta warbaahinta ugu soo bandhigeen mukhaadaraad kala duwan oo ay sheegeen inay ku soo qabqabteen hawlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Qardho. Sidoo kale talisku waxa ay sheegeen inay soo xireen dad lagu eedeeyay in ay furan jireen taleefoonada. Goobtan lagu soo bandhigayo taliska saldhigga degmada Qardho waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatoon iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirro. Ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxa ay sharaxeen sida ay ugu guuleysteen inay soo qabtaan eedeysanayaasha. Alaabta hortiina taal oo ah maandooriye ku magac dheer xashiishad oo bulshada gobolka Karkaar gaar ahaan magaalada Qardho dhalinyaradeeda maanka lagaga doorinayay ciidanka ammaanku xalay bay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Dadkii gadaayayna way xiran yihiin. Maxkamad baanu geynaynaa insha allahu bismillaahi kariim. Maalintaan maxkamadda geynaynana saxaafaddu waa insha allahu waa inala wadaagaysaa. Waxa weeye anagu biliis ahaan waxaan rabnaa wax kasta oo xun inaanu magaalada ka suurino. Waxaan soo qabannay waa xashiish, waxaan soo qabannay gabdho yaryara oo waxay qabaan kolley waa idinla wadaagi doonaa, dib baan idinla wadaagi doonaa macawiso iyo funaanado, timuhuna u jaran yihiin oo moobilada furanayay. Waxaan leeyahay dadka waxa samaynaya mas-uuliyiin bay leeyihiin, waxaanu ka doolinaa mas-uuliyiintooda inay nagala shaqeeyaan. Laakiin waxaan dareemaynaa hadda dadka bahashaas aan soo qabanay mas-uuliyaddeeda, dadkii mas-uuliyaddeeda saarayd aan ku xisaabtamaynay inay mas-uuliyaddeeda qayb ka noqdaan, waxay noo keeneen lacag laaluusha oo weliba badan. Lacagtaas waan haynaa, sahal baa laga diray, sahal baana lagu diray. Waxaan soo bandhigi doonaa maalinta maxkamadda la geeyo, baan soo bandhigi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir dhankiisa waxa uu taliska ku bogaadiyey dadaalada ay wadaan ee la xiriira sugidda amniga. Noo ah maartay ciidankii iyo taraakiishii oo howlgalka iyo aragtaaniin amni darada ka muuqata oo daroogada ah oo furashada ah oo maartay nooc kasta ah inay saraakiishii u howlan tahay oo maartay ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo weliba muujiyey waxyaalo aan ku faraxnay. Waxay noo tahay farxad gaara, waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahadcelinaynaa. Ugu horreeya taliyaha qaybta Cabdiqaadir Jaamac Dirir, uu ku xiga taliyaha saldhigga Cumar Hiirad, saraakiisha kale ciidamada amniga sidoo dhalinyarada oo maalin kasta u helan wadooyinka u taagan. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.